السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح وناسين دمانتين مال وضع عالم كجوتان حرجيني ند عافما دي بداونسين هم بيجيني ريدي نادو شقيسنا سان هدي أي تعمل كجور سد يوتيوب channel كان قلع على صوب وقتت فضل ما حكوا حسوسين أي واحد تاعي إن يوتيوب channel كان قلع على سبسكرايب كريسين فيديو أنا داونسين لايك كريسين أصحابتنا اللودات هذا بقى كسر دوايان كلها هاي كوميونتي ما برشة تعلني هرمون سميسو qaabku badeed inay horumar u sameeyso waxay jeceshay yahmiga ay rabaana inay gaadhaan hadda maanta waxaan jeclaaday videogii hore maanta oo kii ugu dambeeyay soo galiyay inaan kana siiraayo muxuu ahaa videogii hore waxaan idhi ciyaartoy walba professional wuxuu aniga iga fiican yahay macnaha igama fiicno laakiin takaliyo iga fiican yahay waxay tahay maadaama waxaan waqti iga badan oo aniga geliyay haddaba waqtigaas muxuu yahay dadka qaar baa isweydiinaya waqti intee leeg ayaan u baahanay inaan geliyo saan u noqdo ciyaartooygaas oo kale أمسان هردين كل شيء professional والله سجاش بقول كيف سجاشني سجال ما عن talent ملهن واحد كل عليون بtalent كجديان واحد كل عليون بtalent أو نقطة هيبدي لبعض دون نقطة واحد لكن هيبد وليهنا كل شيء ما عن بقول كيف سجاشن سجال يا هل percentage أيها talent سجاشن سجال كله وحوينا كل عليون أي كل نقطة professional هذا إمسال محاول بانتي وقت أنت لقيت بانتي إن الألميتيزد أما training جلسة سعد نقطة professional هذا بس عدس أي وقت جالس أيان شعلا دينا لو ده intro كبعد أيان ده بقول كذي كلتونه هذا أنا وأنت أوجد الجنس جود هانا مركانه هذا مع عقلينا هانا مركانه هذا ونرد تندي شيء كأرن ما يا أنا ما أنت ساعد على ميته أما ساعد training لي أما برد على ميته وحكيلي تقول شيء واحد تاي مدام ضحى نشأ عشان ودون السد إن أقول نقطة شيء كوفي عن إن كل نقطة wax adigana kuma dhalin kara waxaan ku oran karaa waxay tahay waqtigeed awoodid geli waqtiga ugu fiican ee gelin kartid geli waqtiga ugu fiican macnaheedu waxay tahay waqtiga aad haysid afraad saac baad haysaa waqtiga ugu fiican aad gelin kartid geli intii doontaa noqoto waxaan ilaa iyo inta xiiseynaysid ilaa iyo intuu jirkaagu yahay fit ilaa maskaxdaadu inta tahay fit inta awoodid geli intuu maskaxdaadu soo jeedo inta jirkaagu awoodo inta maskaxdaadu awoodo geli balse laakiin waxay jirta qaacido iyada lafteedu jirto oo ah 10 kun oo saacad shay geliso wuxuu doonaa waxa noqday in isbedel maado aad ku noqon kartid professional macna professional waxaan jeedaa in waxaan aad khatar ku tahay ya waxaan aad khatar ku tahay hadaba qaacidada ayaa sameeyay Malcolm Gladwell wuxuu yiri 10 kun oo saac shay hadii aad gelisid wuxuu imanayaa ama wuxuu kuugu noqonayaa adiga waxaad haybad u leedahay oo kale ama wax professional ama waxaad ku fiican tahay oo kale ay noqonayso tusaalahan hadii aan fiirino sportiga wali wuxuu inta percentage ay ku xidhan tahay inta ay ka saameynayso macna شيء نسبه وسامين شيء نسبه وسامين مركب واحد برشلة وحقولون مالني 4% إن سامين كرتو لانك سبورت كان إلى 6% بقول كي باللي 6% إن سامين كرتو و% أذو بدن وين كاس سامين كرتو بقول كي باللي 6% أذ أيو بدن تاني مركز هذا محاضر بانته وحقولي تمو كنا سامحين نقول هذا بقى بروفيشنال مركز قيمة تمو كون إنت أنا هالك أيدو مركز بروفيشنال قيمة وحن أمسنا هي إن يجليان ويران laba sac ugu badnaan ay geliyeen 3 saac wixii ka badan macnaheedu waxay tahay maalin walba intaas ay geliyeen waxa laga yaabaa inay marka isbuuci almiiteen ilaa iyo 4 jeer 3 jeer laga yaabaa inay aroorta almiiteen gelinka daman almiiteen oo isbuuca almiiteen 5 jeer oo kale 6 jeer oo kale marka marba way kala duwan tahay marba waxay ay ku xidhan tahay season inay ku jiraan inay ay seasonki ayna ku jirin inay nasanayaan inuu hal qof iyo inay kooxda dhan ay tahay marka balse waxaan aaminsanahay inay waqti badan naga geliyaan inagu intaan gelin ya maxaan uga jeedaa hadaba waxay gelinayaan maalin walba san hore kugu sheegay ugu yaraan 2 saac ilaa 3 saac hadaba maxay noqonaysaa isbuuc ahaan adigu maxaad u baahan tahay dhalinyarada tahay maxaad u baahan tahay professional ka iga dhigo maxaad u baahan tahay imsa saac inaad gelis inta saacad gelinaysa waxa weeyaan qaacidada uu maxaa la ninkaas sheegay waxaan aaminsanahay inay tahay 98% sax laakiin waxay ku xiran tahay qof walbaaba nolosha ku noolyahay iyo waqtigu hayo ya hadaba waxaan kuula talinaa inaad gelisid inta aad awoodid ugu fiican balse laakiin waxaan anu ku oran lahaa inaad waxa u sameeysid wixii maadaama aad rabtid in shaqo ahaan ku noqoto isweydiitaasi waxa doonaysaa inaad professional noqoto professionalku waxa qof waxaan ku takhasusay lacagna lagu siiyo shaqadiisa ay tahay hadaba adigu waxa isla barbaritaa school baad tagtaa waxaad gelisaa imisa sano 10 sano ilaa 15 sano 15 ka sano ka bacdi shaqaad hesha ka bacdi ba lacag lagu siiyo ka bacdi ba noqotaa shaqo waxaad ku soo takhasustay noqotaa tan waa sidoo kale kubaddu xasaas oo kale waxa u baahan tahay waqti saaban hadaba 10 ka kun ee saac la sheegay waxa kugu qaadan kartaa haddii aad alamiitisid maalin walba 3 saac isbuuc waxay noqonaysaa 20 saac isbuuc walba waxa laga rabaa 20 saac inaad macna total ahaan aad sameysay isbuucaas dhan training ya 20 ka saacna waxay noqonaysaa 10 sano
10 sano ay noqonaysaa 10 sano oo intaas ku celcelisid ayaad ku noqon kartaa professional 10 kun maxaa la 10 sano way badan tahay dabcan taasna waa tan aan idin sheegay qofna kuma noqdo professional si yar fudud waxaad u baahan tahay inaad gelisid waqti badan si aad professional noqoto marka joogteynta shaygan aad joogteynaysid mustaqbalku wax weyn ayuu noqonaya 20 maxaa la 20 saacadood isbuuc walba geliso mustaqbalku wax weyn ayuu noqonaya 10 sano ay noqonaysaa marka 10 sano laga yaabaa inaad adigu istiri way badan tahay laakiin hadaba taas ay ka xigtaa guushu marka u weyn guushu marka ay timaado 10ka sano markaad gelisid ka yar laga yaabaa inaad kaga dhaban kartid ka yar inay fursad ku timaado laakiin waxaad ku tahay ama noqo professional ama ha noqon laakiin waxaan ogahay inaad professional heerkii professional aad taagan tahay ya taasan anigu ku huba hadii aad gelisid waqtigaas laakiin anigu kuma oranay maanta oo kuma balan qaaday inaad waqtiga markaad gaadhin inaad professional noqon kartid laakiin waxa tahay baan kula anigu hadaba training noocee taasna yaan nihi loo training ad gelinaysa ma ahan kubado kaliya macnaha waqtiga ad gelinaysid 3 saac kula maalmo geli ma ahan training kaliya kubad la caalamiitay ma kubad la qaadanin ma ee waxa weeyaan training iyaga laftoodu waxa laga yaabaa dadka professionalki waxay gelinayaan 3 saac ku sheegay ma ahan kubado waxa laga yaabaa 1 saac inay geliyaan tactic waxa laga yaabaa bar inay geliyaan jir ahaan fitness inay sameeyaan waxa laga yaabaa inay bar geliyaan maxaa la dhahdaa kili macnaha qof wuxuu ku xunyaano caalamiitay training sameeyaan waxa laga yaabaa inay bar gelinayaan iyagu inay mataqaana balyarnasan oo jirkeeda kala bixiyaan waxa laga yaabaa inuu maxaa la 30 daqiiqo gelin kaliya inay ku dhex jiraan jawiga kubadeed inay ku dhex jiraan wax daawadaan oo kale maxaa la ay game ciyaaraan oo kale marka waxa weeyaan ku dhex jirida jawigan ayaa mataqaana adigana ka dhigay professional marka training aad gelinaysid waqti walba iyo noqonin kubado kaliya tama waxa noqon kara gym aad gelisay saacad walba maalin walba waxay noqon kartaa maxaa la tactic inaad gelisay 30 daqiiqo marka inaad gelisay mataqaana bal inaad adigu saanta wax kala sameeysid inaad daawatid ciyaaro oo analyze ku sameeysid waxaas oo markaasi hadaba adigu markaan ku celceli sheegin yana noqon 10 daqiiqo maalin walba gelisay no 10 daqiiqo ma waxa u baahan tahay waqti inaad gelisay سيد كاغا نقطة بروفيشنال حنرجينيا إن متقنا بالفيديو إنه كان فعي وحن سلاي كلي إن هدي أتكير تورت اللي بيتونشي وحن كورن لها إلا الله بيتونشي أنت زوجة إنكم بدأ سجايا حيسو إسكت شعلو هأيجن ساعات وما بين إذا في رست ساعات إلا أنت جعشة إلا أنت حيسوك بيجرو سجايا إلا أنت وحن بعشر كولي السجايا بس لكن هدي أتقعدشان تون إلا اللي حيتون إلا واحد كبدان حنقول إنه وحن سيريوس وسامي وحن وقت في عنجلي يا وحنا كم إمادان سفل waxa u baantay wax walba inaad geliso waqti harjiina inuu video ku anfacay macna wuxuun aan awoodi ama inaan fikradeyda ku soo gudbin kari ama wuxuun waxay doonto waade aan wax ku sheegi kari hadaba inta ay eegtay hayna iloobin inaad video-ga aad la gelisid asxaabtana la wadaagtid jecel inay ku badado markuu sameeyaan way noo video-ga dambe assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh